دور إيه 10 سنة ويسعة تام بلا 10 سنة بدك كده صار لك تاس ويسعة دتك لا أس ويبا نغني كده واد لا 10 سنة كلا هذا شد دول داقسمات هو حالة عكيرة نوكتة عن ديجان كقبل يهوسي ما دد دك ماذا بك يا قبل كاودا لا إسكو ده حد نعيد بقولش ده أي سبب تارين تاس ويمد شوكتا ما دام دحدو دو حل أوه ين إن لهلا دول داقسمات كفلنا أي داقان حوله أي كتير سنة ين ساكسة حال كقبل يوكد وين هاي سدي هرا وحنا الله له حل وارا أي دد بده taagtay wasaaradda deegaanka gobolka awdal wasaaradda deegaanka arrinkaasi oo in badan jiitamayay hadii aad naga soo afjarteen oo naga qaadanay injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka awdal ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa gaaray deegaanka Gobley waxana ay kulamo degdeg ah lagu soo afjaray kala oodashada dhul deeqsimeedkaasi la qaateen duqeytida deegaankaasi iyagoona dab suray dhamaanba oodihii lagu meegaaray dhul deeqsimeedka waxana ay sidoo kale ku adkeeyeen in sharciga la marin doono qof kasta oo ku kaca falkaasi maamulaha wasaaradda deegaanka degmada Bakii Cabdinaasir حسن عبد الله iyo kormeeraha gobolka awdal ee wasaaradda deegaanka Carab Diiriye Warsame oo hadalka qaatay ayaa ka warbixiyay hawlgalkani waxaan halkaan u nimidnay waxa weeyeen shaqo ku saabsan dad buuraha kala xadeystay amba kala ootay si sharci darro ah iyagoo sharci u haysan ay xoolaha ka joojinayaan oo ma taqaanay qof kastaaba iskii u isticmaalay amba ma taqaanayeen buuraha qaar in isagu ka dhigtay beer uu iska leeyahay markay aduu in badan soo socotay oo soo guuleysay arintaasi waxaan sameeyay macna sidii lagu fudayn lahaa arinka xoolahaana lagu siidayn lahaa ijaarada ay ooteen loo baabin lahaa runtii hawshaan wadnaay waa hawshii iyo shaqadii wasaaraddu mandate-ka u ahaa dhulka buuraha ee dhul daaqsimeedkuna مرلي waa wax madaw dhaxeeya ee degmadan bakina waxay aad iyo aad hodan ugu tahay xoolaha hadii aan xoolaha weyno oo xooluhu inaga leecaan runtii dhaqaale kale oo aan ku tiirsanahay ma jirto ee walaalahay waxaan halkan fariin uga diranaa in ay dhul daaqsimeedku yihiin dhul umada u dhaxeeya la wada leeyahay ee xooluhuna ay inoogu noolaanayaan sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Gobley waxana ay tilmaameen inay si weyn ugu baahnaayeen xalkaasi iyagoona u mahadnaqay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka awdal arrinka uu ku soo dhaweynaynaa waa naga qaadanay hawsha wasaaradda deegaanka waa naga qaadanay waa naga soo dhaweynaynaa waa naga aqbalay arrinkaasi oo in badan jiitamayay hadii aad naga soo afjarteen waa naga qaadanay hadii aan nahay beeshan Gobley Gobley hadii leeyahay Gobley oo laga qabanayo maanta wanaagii wanaag sharafta ugu fiicnayd oo kolkii hore walaalaha ay is wada yaalaa isku haystay calool xuma qaadeen xoolaha kale cishanayeen niba meel ku oodna oo maanta laga bilaabo Ilaahay mahadii la isku furay mid wada yihiin waxa weeye ما شاء الله تي تنبر نوما هين كل كي خربا ما هان كوا مسؤولين تا دقمة دا إيه كوا قبلك سيف عم بينوغي مادين دور إيه 8 سنة ويسعة تام بلا 10 سنة بدو كدو أرين كاسو سالا لب تاس ويسعة تا هو ده تشين قريب يا بان نقول ده كلا أس ويا بان نقول لب تين تنوغ تي أس لو تجواي إن سيف عن ولا جوا بينو ولا قادنو عدي مقرن يسال نجفر تاجته inaga abood baarsana aan soo gudbin doono ugu dambeyn maxamed shaasi hadalka soo gabagabeeyay suduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka awdal injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin isagoona bulshada deegaanka Gobley uga mahadceliyay sida wanaagsan ay u ajiibeen baaqi wasaaradda deegaanka gobolka awdal waxaan u soconaa si aan u hirgelinaa ahdaafta mandate-ka wasaaradda kulba degmo iyo qorshaha noogu jirta maantana halka waxaan ku haynaa oo ka dhignay maxay ahayday saxeexay ilaa iyo 15 qof oo si sharci darro ah u haystay ugu dambeyn wada hadal aan geed hoosteed iyo wada tashi iyadoo xarig la'aana aanu isugu nimidnay aanu geedka maanta ku fadhinay waxay oday duqeyda iyo wasaaradda deegaanka anagu isku duubanay isla garanay in dhulka la baabiiyo sidoo kale waxaan halkan ku gubnay si markhaati ah jaaradii ama kala oodashadii aan dhulkii banaynay waxaan rajaynaynaa in xoolaheena iyo isbeddelka cimilada iyo
dhibaatooyin kan iyo nabaad guurka looga hortago inaynu deysano oo xoolahiina u deyno si aanu uga badbaadno dhibaatooyinka inagu imanaya xagga deegaanka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gudiga deegaanka iyo dadka deegaanka oo dad aad iyo aad u wanaagsan si fiican u soo dhaweeyay wa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Buurama